qaramada midoobe ayaa sheegtay in 18.7 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixiyeen wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka dhawaan ku dhuftey qaybo ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. War laga soo saaray xafiiska qaramada midoobe ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in dhaqaalahani kor loogu qaadayo howlaha gargaar fidinta iyo badbaadinta nolosha in ka badan nus milyan qof oo ay saameeyeen fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Aadam oo ah isku duwaha arrimaha bini'aadamnimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagahani laga helay sanduuqa waxqabadka degdega qaramada midoobe ee CAF iyo sanduuqa bini'aadamnimada ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SHF ay gacan ka geysan doonaan yareynta iyo waxyeelada daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqday. Isku duwaha ayaa intaasi ku daray in dhaqaalahani uu ku soo beegmay, ayuu yiri, xilligii loo baahnaa si loo caawiyo dadka sida aadka ah u nugul ee daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen, kuwaasiyo u baahnaa hooy, biyo nadiif ah, cunno iyo weliba gargaar caafimaad. Cabdiraxmaan Saciid Xasan Talante, Galmudug TV, Muqdisho.